Shake out the kodancha ala peso Malina la keno cheno Fafal baja leno karte yo Kadib dante kede harake o baja Kali yor sar vana lo yelo Gal kanna bata halo do Kali yor sar vana lo yelo Huya ta gol ka halo day Yeda hana bata halo pero Kali yor sar vana lo yelo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته guys مرحبا عنك جوتين I hope you're fine team welcome back to another video إذا الفيديو بدك اللي فلنا جل كان عندك وعشبت تمر قولي جل كان عصب بغتي please subscribe يسار وقارو أفر بقول أو كل نو subscribes إن شاء الله وحيرا نهارت guys وحنو دي من وحقارا إلا يتمنى شون كل نو subscribes عملا إن شاء الله أسبوع عن أسبوع كعو حارو أنا أفر بقول آدلنا guys أنا أشوف ده اللي نكنا يدير كرسان so guys سأوكت هيم كوكو سأوبح لله هذا الفيديو ما like that's how to go so the any video so the so inshallah man to haji ala this video go hore so gina ko comment tik tik dib inu noqdo video aan oga farxin doono samia oh my god inshallah samia wa ka farxin doona caawa en kulli walaashayn wa ilinteedo ina dhibe anaan marayaan aan qalbiga ka ooleen ogtiin gogo caawa dadkan qalbiga ka ooleen laakiin is like emotions kedo way wali wacishin weesi so tiktok ay email walba nadee ida oolisa ka soo horbaxay maal walba soo aniga waxa ku gaari maanta waxa ku farxad gar ina umujiyo vedin so maanta wa maanta farxad gar umuji laha inshallah giftiyaro soo gudbi doona waxyaalo badan ku farxad soo gudbi doona inshallah samiyo gin doona qalkana waxa ay saaciday mise ila socdo mise waxyaalo badan bay iga caawiyay dad badan oo kamid yahay loosey imran abdalla deeqo ay aado meesintiisad qoraxdu barnaamijkan idinkana ay ugu qayb gashay si socod wanaagsan muqaalka dugso gara okay share like subscribe and comment let's go guys let's go yeah guys hadertaan in hadiida badan oo soo gadi saamiyo in hadiidahaasna ina idin goor dhac marabo oo idinka ka hor aragtaan marabo in insha Allah waad arki doontaan hal marabo ay ku doontaan hadertaan waxa rabaa in aan u gado keega sidiisa waa farxad oo aventin mo guys so madame briyana iska murugsaneyd anaga dhan aawada murugsaneyn so keega sadan hadiidiska gidsaneyna insha Allah keega sa ugeyna isla cun doona isla socod wanaagsan guys keega qaadi doona hadana idinka mid la qaadeena so insha Allah had lacagta bixineena kaga qaadeena xaga si aad doona insha Allah waxyaalo badan ay jecelaysatana oo si qaaday saamiyo ee dad badan oo idinka niga midna waxay u codsadeen inay gift u geysaamiyo aad aad u mahadsantihiin haway today is the day maanta waa maalinta farxadda murugta farxadda loo bedeli lahaa maanta guys so insha Allah murugtiina farxadda bedelina isla socod wanaagsan maanteena aad aad u mahadsantihiin guys let's go guys let's go guys ugu dambeyntii hadda saaragtaan waxa imaanay in xaafada asid u degan yahay imaanay oo muqaalada inta ku sameeyay samiyo like haddii la hadwa fahmi laana hay qaabka oo waan fahmi laana qaabka ku gali doono oo samiyo ah surprise ahaan oo tag doona fahmi laay insha Allah hadda qorshaas la degan lucy qorshaas la laga rabaa tali qorshaas dig vedi wallahi wax leey samiyo waxa rabna iyada noo gaana kor tagno oo surprise ka saasiin vedi mis farxadda saal khayr sano so insha Allah arkeena guys xaalad seen qoto let's go guys saarteen keeg waxa qoran we love you samia partin mo guys insha Allah nusii rutina nusii dinaa nusii soo fiil nusii joogti nusii oo aad banaa keeg si faa dikir la wabaatin video la kaddu vetta ma qoto samia yeah Let's go, Shafir, man. Yeah, let's go, let's go. Surprise! Oh my God! Give me, give me, give me. Give me, give me. Coordination, we love you, Samia. Oh, oh my God! Hey, Lucy, how are you? We love you, yeah. I'm not sure if you're going to be here. I'm not sure if you're going to be here. Yeah. We are going to be here. I'm going to be here. Oh
هل جبتها في ركبتها؟ أنت كان عايزة واحدة سنين كنا في ركبتها؟ يا؟ كيف كان في ركبتها؟ فرصة صورتها من المحالة سنك سوسكاني باعتها بخض وحنو خرس المبيه ايوه قبل جبتيها عيها تطلع هل كان جبتي بسوا سوى تسلم هل كان سنيا ها هل كان بسوا اصحاب بضن اي سوى رسلتي انا سنة عاصمة البنتي سو علينا وحاوة بريان واسكم مش خلصنا اوتاي ما انت جاني سكون علي سو عندها لقصينا واكي رزولتا عندها سكورت عندها سكور ايوه لك بتشينا عندها سكور دي 1 2 3 حلال بكم او ماي جاد وصلك سامي كوكو هديك هديه بس كوكو يا لوزي يا سر كوكو مسوي شيء ماي واي ثانك يو اول فام اي كوره سوي سويت كان محط شو السنة قوية السنة ما شاء الله عندي سوى حلو كوكو تشيكا وانا وبيه يا هتنتو بيه نصرك سامية سامية ليش هتنتو سويت كوكو وحال الناس سوى حلو كوكو سوى كعيد كوكو انا ارتسا اسكينا دعني ان كوكو كان محمد ولي ليش ابتها ولي ليش ابتها يا سلام انا والله انا كسر اللي بلفته انا قلبي دينا